halkan toobarkii ugu dambeeyay ku qaadanaya xidigaha xulka qaranka futsalka ee Soomaaliya kuwaas isku diyaarinaya ka qaybgalka ciyaaraha futsalka ee jaamacadda carabta kaa oo ka dhici doona sanadkan dalka Sacuudi Arabiya. Dhammaan xidigaha waxay u diyaar u yihiin inay wajahaan xulalka kala Falastiin, Mauritania iyo Algeria kuwaas ay isku gurba yihiin xulka qaranka ee futsalka Soomaaliya. Waxaa sanadkan wada macalin Sheekh Saalax kaasoo maalmihii ugu dambeeyay diyaar garow aad ugu badan halkan ku siinayay garoonka Lujino ayayna ku almiiteeyeen ciyaartooyda xulka qaranka futsalka ee Soomaaliya kuwaasoo sanadkan laga dheehan karo in ay natiijo wax ku aalay ka soo hoyi karaan tartanka futsalka ay ka qaybgalayaan. Waa markii ugu horeysay Soomaaliya ay ka qaybgalayso tartanka futsalka, waxaana sanadkan ka soo muuqanaya xidigaha futsalka xulka qaranka xidigaha kale xasaanto ciyaaryahanka lagu magacaabay Cabdiciis Maxamed Atoosh, sidoo kale waxaa ka soo muuqanaya Cabdikariin Cabdulla Quwaay iyo ciyaartooy kale ayaa ka soo muuqanaysa oo ka mid ah golaayimaanay. Haddaba xidigaha xulka qaranka futsalka ee Soomaaliya ayaana gool FM la hadlay iyagoo ka hadlay dareenkooda ku aadan ka qaybgalka markii ugu horeysay ciyaaraha futsalka ee lagu qabanay dalka Sacuudi Arabiya. Runtii diyaar garow badanaa wadna maalmahan oo aan ugu diyaar garoweyno ciyaaraha Carab Cup oo futsal oo markii ugu horeysay aan ka qaybgalayno si aan qiyaasayo in ciyaartooyda waddanka la wado. Runtii diyaar garowgaan sameynoonana waxaa waaye inaan guuleysano oo mar walba anaga keliya 14 qof aan bixus laakiin Soomaaliya oo dhan aan matalownaa inaan guuleysano oo mar walba aan waddankeena horumarinaa rajeynaynaa. Wallaahi mar haddii aad xul matalayso horta wax sahlan maahan, wax xeer ciyaarana maahan. Waajibaad badanaa ku saaran in oo maadaama aad tahay kuwaas kale oo bixisana waddamo kale ka socdaan adigaana waddankaada matalayso. Runtii waxaa waaye inaad dadaasho oo waddamadaas kale aad ka dhiciso si waddamadaada waddankaado kale ay u farxaan oo guulo waaweyn aan la gaarin. Allah inkastoo waqtigii nagu yaraay laakiin wax walba waxaa qoran qadarta Alleh. Insha Allah annaga waa dadaaleynaa, waxaan matalaynaa waddankeena waayo. Insha Allah waxaan maanta ballan qaadaynaa inaan u dhimano, inaan dhiiggeena u horno. Wax walba maanta ay ku farxaan inaan sameyno, mar walbana dad islaam aanana tii rabbi aan ku sabarno. Wallaa horta tan koowaad ilaah mahadi iskale, waayo weligey ma maqlin faster oo qaran oo Soomaali ay baxayso. Waa fastigii, waa markii ugu horreysay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wejigeena koowaad ama fastigeena koowaad inuu noo noqdo bilow qeyr qabo. Waa ku dhowahay waa ujeeda diyaar garow adagaa ku jirnaa futsalka tartanka jaamacadda carabta. Waxaa filaynaa insha Allah inaan guul keeni doono. Wallaahi wax walba xagga Alle ka qoran yihiin, laakiin waxaa leenahay dadaal. Insha Allah taageerayaasha waxaa rajeynaynaa waxay ku farxaan inaan keeni doono insha Allah. Si kastaba haatee, dhammaan indhaha mucaashiqiinta kubadda cagta waxay isha ku hayaan dalka Sacuudi Arabiya maadaama xulkeenu ka qayb galay markii ugu horreysay ciyaaraha futsalka. Iftaax Cabdirashiid Abuu Kanaane, Gool FM, garoonka Exclusion ee degmada Cabdicaziis.